gudoomiyaha guddiga daryeelka iyo ilaalinta hantida qaranka Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka dalka ay diideen inay hor yimaadaan guddigooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa mar kale inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Oomaade. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka Soomaaliland warbaahinta kula hadlay golaha wakiilada ayaa sheegay in qaar ka mid ah maayarada dalku diideen inay hor yimaadaan golaha wakiilada si wax looga weydiiyo hawsha ay qaranka u hayaan. Waxaanu kaloo sheegay in guddi ahaan qiimeyn ay sameeyeen ay ka dhalatay in golaha la horkeeno mooshin ka dhana maayarada degmooyinka dalka, inkastoo ay golaha wakiiladu is hortaageen.